مسؤولين كلا دوان أو كتر سن بنتلان أو هرك عي قدوميها جلها وكلا ذا بنتلان أيها كغيب جلي أصغرنا أو مجرى ذا برن لجسمي الله ونحرستي مرحوم حلبان علي أحمد صالح علي دهر أو شلي شل قاري وجوجير يودي أنت وده حيسا عل دهر يدق مذا برن مرحوم كايا مركي وشلك جلي وحوس عدي تعسده هو يدي هو كوجير يدنا دق مذا برن أو كتر سن قبل كسناج دوميها جلها وكلا ذا بنتلان عبد الرشيد يوسف جبريل يحمل كترسن قلها حكومة يسود وكل حلبان هذا قلها وكيل هذا أو كترسن أمر حمكو أي الله وجبر يي إن وجنده فردوس كورا بيو إسلام أركانا ومضى مسلمين تاع يشعب كرير بنتران أو باقي إن إسكع فيها المرحوم كا وحنلي هاي إلى عون حريستو حلبان علي أحمد صالح حلبان علي أحمد دار oo kamid aha mudanayaasha golaha wakiilada ee Puntland sidoo kale waxaan ka sidaa tacsi qaran madaxweynaha dawladda Puntland iyo madaxweynaha xogeenka dawladda Puntland oo ii soo wakiishay iga codsaday inaan tacsida iyagana aan ka gaarsiiyo shacabka reer Puntland ee khaasatan golaha baarlamaanka iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay marxuumka sidoo kale waxaan ka tacsideenayaa geeridii ku timi shalay ee do raxma ciisa ramadi oo shalay ku geeriyootay badan xalina lagu aasay magaalada badan ee do raxma waxa ahayd xilibaanka hooyadii xilibaanka shalay wuxuu u soo safray suu uga qayb qaato tacsida iyo aaska hooyadii ma soo gaadin ilaahay kuma siinay intuu jidka ku soo jiray ayaa isaga tii alle u timi oo saacadiisa waxay ku hakeyd midig kale inaannu soo dhaafin waxaanu leenahay samir iyo iiman allah inaga siiyo dhamaanteen usagana jannada firdaws allah ka waraabiyo qowlka saabidka allah ku beego geerida waa xaq waa la wada tagaya waxaan xanuunka la qaybsanayna qoyski khaas ahaan ay ka dhinteen labada qof oo qiimaha badan hooyadi reerka iyo odagi reerka masuulka ugu weynaa reerka si gaar ah waan ugu tacsiyoonaa ulana murugoonaynaa waxaan leenahay ilaahay samir iimaan iyo adkaysi haydinsi isagoo safarkaas hooyo soo aaday iyo halkan gaari kula dhacay waxaan leenahay eheladii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer Puntlandba oo uga tacsiyeynaynaa samir iimaan allah ina ka siiyo runtii waa geeri xanuun badan gaar ahaan baarlamaanka Puntland aad noo taabatay iyo shacabka reer Puntland cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan runtii muddadii aan maaratay aan wada shaqaynaynayna nin akhlaaq badan diin badan naf gaaban had iyo jeer aan la u taagan maslaxada ummadda xildhibaanka iyo wuxuu ahaa xildhibaanadii hore ayaa sheegay ku noqon maayo laakiin waxaan u tacsiideynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed kuwa Puntland kuwa Sanaag iyo kuwa Barmeed qoyskiisii iyo eheladiisii iyo asxaabtiisiina aad baan ugu tacsiyeynaa geerida naxdinta leh ku timi allah u naxariista xilibaan cali axmed saalax cali dahar oo ka mid ahaa golaha wakiilada ee Puntland ayaa shalay u geeriyooday shil gaari oo uu ku galay inta u dhaxaysa ciil dahir iyo baran abdiqani boos SBC anigu waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegi weyday fikir fikir fikir